waxaad ahayd dhallinyaradii iyadoo yaryar oo weliba shaqooyinkii u horreeyey galay ku biiray ururka Eesna. Goor bal taariikh nololeedkaagii hore horta nooga soo waran, waxbarashadaadii alaad ka gashay iyo guud ahaanba intii halkan kaga horreysay Hargeysa ku qaadatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, dugsiga hoose, dugsiga waxaan ka bilaabay xamar iskuulka laga kaasaba balaaray. Waxaa lahay aabba haystay shirkada la yiraahdo manajarka Shell ayuu aabbahay haystay, sidaa darteed ayaa loo wareejiyey xamar. Markaa dugsiga hoose halkaasaan ka galay, dugsigii dhexe waxaan ka galay iskuulkan Gacma Dheere la yiraah, oo xilligaa la oran jiray 12 October ama marna geeraliska la oran jiray. Kadib waxaan galay macadka caafimaadka. Marka aan dhammaystay, waxaa laygu soo qoray waxa weeyaan qaybaha qaxootiyada oo xilligaas ay waddanka joogeen, oo shaqaalaha caafimaadka duurka waxaa la oran jiray marba baahida taagan ayaa lagu salayn jiray oo la geyn jiray. Marba haddii gobollada u baahan yihiin gobollada lagu qoray, haddii matalan meel degmooyinka u baahan yihiin degmooyinka lagu qori jiray. Marka kaasuu ahaa meeshaasi aan tagnay. Nasiib waxaan u helay markaa inaan noqdo xiriir qaxootiga shaqaalihii ka shaqaynayay. Wuxuu dhan oo isku xidhan baa qofka loo diri jiray meesha uu ka shaqaynayay iyo wuxuu dhan. Markaa waxaan ka howlgalay markii ugu horreysay Are cadayse oo ahayd xeryihii qaxootiga oo imika tacalbul qalka agteeda ah, oo ay joogi jireen Germany emergency doctorska. Qaybtaas ayaan kusoo hagaagay. Runtii xilli adag bay ahayd, oo meeshaasi halgankuna uu soo waddanku iska yar magaraansaa soo xirxidhmayo. Waa 800 bay noqonaysaa COVID-19. Markaa waxa weeyaan Are cadays ayaan shaqada ka qabtay. Markaa runtii marka xilligaa la yidhaahdo waxay noo ahayd xilli aad u fiican oo dhallinyaronimadii, iyo markaad isla heshid wax isku wada hagaagsan, oo waxay la mid ahayd xilligan raggan iminka hay-adaha ka shaqeeya oo kale. Lacagteedu waxay 600,000 oo Soomaaliyana, wax kaloon qaadan jiray, aloonis kale oo qaxootiyadan ka qaadan jiray oo ahaa ilaa 600,000. Waxay 1,200 xilligaas. Markaa waxay ahayd halka iminka inagu aynu Frenchiga daba socono, xilligaa Frenchigu anaga ayaynay daba socon jireen. Are cadays waxaa kaloo joogay markan u dambeysay waxay ahayd Arabsiyo ayaa marka la ii soo bedelay, oo Arabsiyo waxa ku jiray waxay ahaayeen madaxdii ama suldaamadii Soomaali galbeed oo dhan. Markaas si gaara ayaa meesha iyana loo ilaalin jiray. Waxay ahaayeen markaa dadkaasi markaa waa qaxootiga Arabsiga ku dhowaa, waa xerada qaxootiga Arabsiga la oran jiray. Markaa Arabsiga gudaheega ayuu ahaa sareed. Qolada kale waxay ahaayeen qolada bacmishtirku ku jigjigeer halkan la yidhaahdo, sababta jigjigeer loo magacaabay ba ahayd. Wixii taajiriin ahaa dhulkaas la siiyay oo loo dhisay weliba, laakiin wixii madax ama ugaasi ahaa ama suldaama ahaa waxa weeyaan halkaasii deganaay oo ay joogeen. Markaa runtii waxyaalo badan baa markaa laga soo qabsaday oo joogteedii waxa weyaan Arabsiyo kale xilligaa may lahayn meel caafimaad, may lahayn wax caafimaada, wax ugu dhowaa ama Hargeysa ama Gebile. Markaa runtii dhacdooyin fara badan ayaa meeshaana ka jiray. dhacdooyinkii kugu soo maray intaad caafimaadka qaxootiyada ku jirtay aad la yaabtay maxaa ka mid ahaa, ama maskaxdaada aad ku sii xasuusatay? Aad waxaan la yaabanahay maalin ii yimid Fuusiye Xaaji Aadan aabaheed, Yuusuf Xaaji Aadan Allah u naxariistee, iyo Samsam Cabdi Aadan oo xilligaa waxay joogeen, way ka yimaadeen hidaha iyo dhaqanka
halkan imika ay station ku sameysan yahay rugta kutubta ayay ahayd rugta kutubta ayay een runtii qaxootiga waxa la keenay jiray dooyin aad u fara badan oo kala nooca ee marka aad caafimaad ka shaqeynaysina caafimaadku siyaasad maaha qabiil maaha diin maaha marka waa qof buka oo aad wax u qabanaysid anigu kaasaan aaminsanaa ee waxa ii yimid markaa labada qof oo dawo doonaya Hargeysa ay ka waayeen markaa waxa jiray nimankan odayaashuna wax weyn mar kastaba waxay arki jireen cadaadis fara badan oo inay waxan leeyihiin oo kale oo waxaan isugu qabsanay matalan in qof kastaba anigu aan dawinaya ama qaxootiga ha noqdo ama magaalada carabsiya ha noqdee marka caynkaasa waxaa dhacay in cabashooyin fara badan iyo dacwado badan markiiba ay bilaabeen buule allah u naxariistee ninkii liilaha ayaa joogay buule waxa weeye degmada ayuu joogay markaa wuu iman jiray meesha oo nimanku niman laga war hayaan radioba meesha yaallay markiiba maxamed siyaad barre lagula hadlayo oo nimanku niman aaya fadhiya may ahayn markaa waxaa dhacay inay dacwado fara badan yidhaahdeen markaa laba mid bay soo qaadeen oo waxa weeyaan marka hore dee arabsi aan ka shaqaynayo arabsiyadi waxa ku yaallay beertaydii baa ku taallay oo magaaladiidi baa ku taallay markaa qodobadaasay cuskanayaan oo waxa weyn anna waxa weyn waxaan ku yidhi dadweynaha iyo idinku waan shiriyey waan u sheegay waxba kamaan qarin waxaan ku yidhi hadduu yahay qaxooti iyo hadduu yahay ka magaalada joogaba waad u simantihiin caafimaadka adeeggiisa inay helaan taa aad ba ugu xanaaqeen markaa waxa weeyaan annagu xumaan bay igama ahayn waxa ahayd caafimaadka bulshadu dee soomaaliyeed inuu isku mid yahay markaa waxa weeyaan qaniinyo badan ba halkaa ka timid markaa waxaan waa sababta kugu kalifsay markaa inaad dee maya taa keliya ma ahayn ee waxaad noqonaysaa wax badan baa dee jiray oo waxa weeyaan dee waxaa joogay Ibraahim Koodbuur oo kale Cumar Nuur Kirix rag badan baa meesha joogay oo guuta meesha joogtay marka anaga way isiman yihiin dee qof kastaba ama askari ha noqdo ama qof kasta dee qof xanuunsanaya ama wax u baahan dee midab ma kala lahaa marka runtii waxa weeyaan Ibraahim Koodbuur oo kale joogay meesha oo ciidanka ahaa dhagax madoobay joogeen oo agtayada ahayd oo talis boolis arki jiro dee waxay ahayd shaqaale dowladaha diin weyn ama ciidan waa la isku imanayaa raggaasaa odhan jiray waa ninka dhakhtarka ah dee maxaa laga doonayaa magaraasa ama hadli jiray run ahaan maalintaasa hadda waxa dhacay in markii ay aan dawadii siiyey baxeen ayay halkii muran sameeyeen waxa dhacay markaa dhagax tuul bay magaalada ka dhacay wuxuu carabsiya qofkii arkay baa arkay halka sandaqadahay deganaayeen xaggan ayay ku yaaleen masaajidkiina wuu ka dambeeya markaa waxa dhacay in magaaladii ay aad iyo aad dhagax tuul u sameeyeen xaaladuna way soo kacsanayeen oo kacsanayeen baa jirtay yidhaahdeen dadkii maba tukanaysaan xaggaa ku tukan maysaan jooga meeshiina halkiibuu kacdoon kasii kacay buule u tegay waxay dhahaan inaan kan haddii halanaga bedelo annagu waxaan ku soomaali galbeed annagu waana oo soomaali galbeed daa sheegaysaan dee annaga laguma xigtaan dee annaguba waxaanu ku dhalanay waxa weeye etoobiya cid ka xigtaa dee may jirin oo soomaali galbeed xagga way ku nooshahay xagga kalena way ku nooshahay oo isku mid baahay oo iminka qofka maqay ka yimid oo kale hashe shamalay dad ku noolaayeen dee dee lagama xigi karo lama odhan karo ana iyagu way socdeen markaa nooma diidi kartaan bay muruu ka bilaabmay waxay noqotay in ninkan markii ogaadeen maalinta la kala gurtay magaaladiina waxa ku xeeran waa degaankii weeyaan oo ma samayn karaan markii layidhaahdo xaggaa uluuq ka soo bilow wixii oo dhan markaa halkaasaa muranka iyagu ka bilaabmay waxay leeyihin ninkan kacdoon buu samaynayaa markaa waa in ninkan sidiisaba haddii degaankii uu nagu dirbay yidhahdee dagaalku halkaasu ka bilaabmay markii muddo saa noqotay taa keliya ma ahayn baahiyo kalaa soo baxay waxay noqotay markaa halgankiibaa shucaacay soo socdaa waxa weeyaan aadashiina allah u naxariiste ragga lagu yidhaahdo maxamed kaahin iyo saraakiishi baa socota arrintoodii abaabulkii oo socda halganka gudaha ka bilaabmayey markaa waxay noqotay afraad oo maxamed cali ah oo bilowgiisa taagan yahay waxba isku dhex qoofalan meesha dadkii inay u baahan yihiin dad mutacalimiin oo u taga markaa waxay noqotay in
si mutatawacnimo ah anigoo waxaasoo dhan haysta inaan ka dhaqaaqo oo aan u tallaabo. Waa 28-kii weeyaan, waa dhagax tuurka kadib weeyaan. Oo waxay noqotay maalmaha beebeegii baa gelayay magaaladiiood arkaysay, wixii baad arkaysay markaa arabsiyaan ka tallaabay. Markaa waxa wey sidaan kuu sheegay, guutadan joogtay dadku isku xidhnaa shacbiyo ahayd arrinku, ah shacbiya. Markaa waxa maskar ha noqda ama mid kale ha noqdee, taliyaasha guutooyinka giddi way nagu xidhnaayeen. Markaa waxa aniga sii qaaday ba waxa ahayd nin la yidhaah Cabdi Sheekh oo gaariga waday ilaan loobar buu ahaa cad. Taliye guutu waxaa Cumar Nuur Kirex, Ibraahim Koodbuurna wuxuu ahaa madaaficda sidaasa la isu ogaa oo xagga carabsiyo biixajir xasan baa joogay isna oo beebeega waday, laba beebee baa joogay, mid cilmiba nin loolan jiray baa waday oo midna waxa waday wuxuu ahaa biixajir xasan. Marka waxay noqotay in halka aan ugu tago waxyaalaha aada la yaabka u darnaabay ahayd. Maalintii dambe ayuu u wareegi jiray ninkan dhiisu ee Buule, wuxuu igu yimid magaalada Wajaale. Wajaalena waa front line, sidan oo kale ma ahayn. Jabhadihii baa jooga axmed guuray duufaan ya maxamed cali oo kusoo biirtay iminka horyaal meeshu waa front. Markaa anigu afraad baan ahaa, afraadaydii baa ilaashanay soole, waa dhaktarkayagii halkii kuwana maranka gelinayeen. Markaa waxay noqotay aniga inaan la qaban karin, mar haddii furanta la joogo lama kala adka qoliguna u gacanta ku jiro. Waxay noqotay marka halkaa dhaktirnimadoodi abaabulkuugiinabuulaalkii buu yidhi dee waxay noqotay in garanaysawaxba ka qaban karin. Wuu arkayaa meeshii jabhadana way taagantah, way soo socotaa, jabhada kalena way joogaan. Dee markaa kumaa jabhadiisa la qabsan karaa. Markaa tii maxamed cali baad adigu kubi anigu maxamed cali baantay ahay way markaa maxamed cali markaa ahay wataatar maxamed cali baa markaa lanu jiro geedka maxamed cali halkan u joogaayo ilaa duriya dabkii duriya bilaabmaya oo aad iyo aad bay arrintu u shidan tahay. Markaa waxa weeyaan iyagana markaa xagga caafimaadka ayaa ahay markaa dhakhtarmay haysan. Markaa waxa weeyaan maljuguur su-aalka dagaal ka dhacay dadku waxoogaa la dhici jiray sababaha markiiba loo dedejiyay Wajaale loo sameeyo wax kale ma ahayn. Waxa moodeed ma anagunba haddala la dhacaya wax weyn boqol jabhadood baa jaadka qaaday, awr baa lagu keeni jiray, baabuurkan ma jirin. Cabdiroosh meel la yidhaha iyo qabri macalin iyo ceel axmaar iyo dhulkan oo dhan buu baa lagu kuiman jiray. Markaa marka awrtu sii socotay ay dhici jiray ama marka uu nool yahay ayaa la dhici jiray oo la odhan jiray magaranaysaa hasamaysmo. Markaa tii bay ka dagaalameen dadku in waxoogan la qaato oo jaadkoogan iyo waxoogan iyo dee lacagtii ninkiisii waa la qaadanayaa. Afraad taasay markaa isu taagtay shacbiga aamina figa jiri jirto meesha waa la figayay, dad baa lagu figayay, lagulan jiray, waxaa dhegta baa lagu furan jiray, waxaa la arko ee xoolo iyo ay leeyihiin. Markaa waa sababaha kacdoonka keentay. Markaa waxaa la warniyow innagu jabhadda dadka ha loo ogolaado. Markaa Cumar Salaad iyo haddii buu kuro yahay Salxaan iyo raggaasaa qayb badan ku lahaa baashu inay markaa hilgeso oo waxaa laysla qaatay. Dee meeshii haddii nabad ciidankiina uu joogo, ciidanka kalena uu joogo, laba ciidan baa meesha jooga. Markaa labada ciidan kan waa in dadkana ay helaan wax barotagti ah oo nabadgelyadoodii dee ilaaliya. Waatan aminafiga halkan ka dhacday waa kan xoolihii dadka la dhacayo halka wareerka horta halkaas ka bilaabmaya. Markii dad baa yidhahdeen iyo maxaynu inagu san u samayn war adeeru kibrid maynaan samayn, waa laynagu khasbay, khasab baa laynagaga dhigay. Dadkan inay waxaan dhacaan khasab baa laynagaga dhigay. Markaa waxa weeye dadka wuxuu halkaasaa lagu dhici jiray, duriyo dheer bay markaa ka bilaabmatay. Waxay noqotay duriyo dheer markaa in la xoojiyo oo aanu tagna halkii way yareed. Markaa saraakiishu baa markaa tegey soo tallaabaysay oo haysta markaa ciidanka duriyo dheer. Ha maxamed cali weeye ayaa weli haysta. Ha maxamed cali wataatir maxamed cali baa la yidhaha meel bay degayba weli la isma afkaranba. Ee sanamtu imikun bay socotaa, saraakiishu imikun bay meesha ku qulqulaysaa, laakiin layslama afkaran. SSDF baa joogta meesha, SDF baa joogta iyada xoogaysan Cabdillaahi Yuusuf Allah naxariistay. Markaa waxa weyn qoladan cusubi weliiskumana hagaagin. Markaa imikaa bilowgii la bilaabaya oo dee waxa weyaan jabhadiina socotaa, maxamed cali baa meesha sii jooga, saraakiishii baa socota, qulqulkii baa socda. Ha markaa hadalkii baa socda xagga sare oo garanaysaa mingistiis wixii la deela yeelayo iyo istiranadii iyo wixii sidii SLM lafteedii may wada biyo dhigan. Barbaa dibadda ka imanaya, barbaa gudaha ka socda,
تتحقق كقول قولا يا قارب تبدا كيمان يا الله ها ولي ما قرنسا كولن كسيف عن مودين مركا جيت كان محمد علي بالجوبه ها يدري كم حدوريه دير ها نيكي قرن يا قرن يا ميلا تاريخ ذا توري دير بو حنا كبلامه جدي وي جوغن حسن غني با كميل حسن غني انا كنت جوبه ضد فر بدل با جوغدس يا تعرف ستايم غسي نول رغي وحا كميدا دريا دريو تكت مايا وحا كميدا ها dad kiim kan ma joogan baa ha wax kamid aha dhuxul baa kamid aha ha wax kamid ah abdii madoobin in la ilaahdo tahriir in kaad maqli jirnaa laa naxristay bliiska aha oo faatil iyo guutoon ka imka abdii madooba ciidamada ku jira ismaan tahir baa jiray in la ilaahdo meesha aag uu qabilsanaa oo dadka deegaanka aha marka wax weeyaan ciidanku wuxuu hadana ciidan ma ahayn dadku si ay u ilaahdaan ma ahayn قليل يسيا كذا موهين رمضان شعب يا بور ما كنتي وإن ما ذو حنكرنا يلا بلا بقى الرير دلاء يكون بنتي ماشي لما تفرك محمد علي كنتي وتهتر محمد علي كنتي إيه هلق الشعب يا وحن كلا قايمين تو وح وحسيات برا بلا بيا وكلا قايمين يدتك هاي هاي إسكو شرب هاي وكبرة من لما دونين يسامي بقى مكان وحاسو إسكو شاكو dagaal shacbi u aha oo deesku mid baa loo dilay goor ma duruyo ka gudubteen si uga gudubteen biyo dhigiye sanamad bal intaadadu koogtaa walaal markaa dambe ayaa deejigjiga iyo saraakiish iyo wax isku yimaadeen oo sanam markaa la ogolaaday markaa in xafiisadii la furo oo Addis Ababa laga bilaabo ka kala laga bilaabo ay yimaadeen Axmed Jumaale chairmanka ugu horeeya aha waxa ku xiga wax weyn Sheikh Yusuf iyo qoladan محمد حاشي يو إنه وذا جديد يو هي يميت مركا يقول حقا كي مانا يا مركا سال سكوا ذي مانا يا زين شينا يو أحمد دجح يو محمد كاهن يو مركا وحي بس سال سوا فكرتي وحي نقطة مركا عيدا كوتاتر محمد علي اللي لاجع إنه بدك النقطة وحي نقطة ماشي كل مصباح يستا إس إل إف إن لا إس إس إل إف تو جبها وجود وأج وحلا زين ما قلك استبقى خلاص ماشي ربشي ذاك التاجنا لفعي سي تاجناي ماشي وانا كوشي قبل المتر لفعي سوى اللي بنك محا اسلام تنتدك الراعي اسلام واحد شعب يجي شو اللي وين يسوي يعني كم إذا هاي شعب يجي لبنا شعب يجي لبنا هذا يجي كم أي دفاعي أي دفاعي كلام إذا هاي لكن ما كان واحد دوني العيد أنا كلام تا يا مركا لوجو سميني إن لقى ير جيب لوجو ير نعو مركا واحد نقطة إنت مركا مرتين waxay noqotay ugu horeeyay marka oo la bilaabo la hadalku soo dhamaaday hal laba taagnaanay meesha dalxiis isku ma tagaynay in la furo marka oo qulqulkiiba socda dhagax tuulkiiba socda hargeysa buruco wixii oo dhan holciiba baxaya holci marka wax weyn de fadhil ma ahayn saldhigyada marka la furo waa halkaas laga bilaabay wax weeyaan wax laga sii bilaabay meeshii la dibiil laga bilaabay arshin baa loo gudbiyay harshin marka laga gudbo wax loo gudbiya meeshii muraado laanqeyrta loo gudbiyay rabaso iyo ayaa loo gudbiyay kaama kor iyo gaashaamo iyo baaldeeyo iyo saasa lagu sii socda oo isku mar ma garanaysaa uu istaarmay dhulku waa kala xidhan yahay dhulka miina kala xidhay baabuurka xagga ka wareegay wax ka wareegaya dhagax guur ku wada xaggaas waxaan bilownay markaa oo waxyaalaha laga yaabay ahay in miin aanu dhex maray meesha tubiyanku wax weyn aroorti ma baxayaan haddaan anay asaasa qaadin waa miina baad marka miina baadkaas socdo ay hal oo hal lagu hadlaa baabuurta la soo diinay sheekadan wadada iyo wada qaaxay wax isma jira marka wixii baan bilownay ilaah un baan na watay meeshan ilaahay waday un baanu ahayn haddaan aqlayna miyaan waxa u bareen lahayn waxba maana bareen lahayn waayay marka waxa noqotay wax ilaahay watay oo ilaahay furfurayay una maalba ha wadada inay tusay kulba تقول بقى وده تحان فري توبين كي بقى يابي حتى وحويه دجال وين بقى مركي بقى بلا ماي أو مركي لاركين بيس كحاجة على جس ما ينير حاجة دم بقى على جس هو ويرني السلام إن جزها وحسيات بركو تلاقى لي حاجة أنا على جس هو لفتو حاجة أنا على جس لفتو أفرت عين تي لهيب نقطة ما ينقون مركا وحويه عيدا كلاجو أساسا مركا ومحمد علي وعيدا كمحمد علي هيا عيدا كيو كلا وده تشاذا aya qaar ba maxamed kaheen lagu daraya biiskiisa oo furaanta oo wixii kale ku abaabsho oo ilaa ciidan kale meeshi ma jiraan nin ciidan meesha la talaabay ama hub la talaabay ma jiro waxa uu ciidan ciidankan waa shan shan lix lix ayaa loo raacinaya saasay noqonaysaa balwadda meesha wax ilaaliyo cadow meesha wada cadow
ay noqoto si abaabulka u sameeyo ciidankaasaa buudhigiyo u noqonaya xabadda ugu horreeyana waxay ka dhacday wajaale stagekeegaa lagu yii xabad ugu horreysay SMPto stageka wajaale ayay ka bilaabatay dhaqaaqu saasuu ahaa ama aanu warqada tuuro ama baal kale aanu tuuro meeshii duwaas muujinaysa naf halka ku dhigto ayaad yeelaysaa ilaahay un baana dee caawimooyinka ugu badan xagee ka helaysa yaa waxdiisii sari raashinka ilaa cidna ku mid ahna intii hore ilaahay baanu ku xidhnay inagu waxa weeye markaa horena qurdidum yar iyo wax yar iyo wax lana siiyo oo kafladoorku na siiyo ayaa lana siin jiray wixii kafladoorka aanu ka soo qaadnay iyo shuuro yar iyo waxaase ahayd iyo waxa wax yar bay ahayd in yaroo laga soo qaaday raashin cabdilaahi yuusuf yaaloy etoobiyaanku nooga soo jaraan iyo kolba wax unbaa lanoo soo diri jiray way cabdiwahaab waxaad ka soo qayb qaadatay dhinacyo badan marba galbe bari baad qabatay oo xagga koonfurta ku aadan baad tagtay mar diyaarad baa